maareeyihii hore ee haamaha shidaalka magaalada Barbaraha Dr. Cismaan Cabdi Barqalle ayaa ugu hambalyeeyay madaxweyne Siilaanyo tanaasulkii uu ka tanaasulay musharaxnimada madaxweynaha xisbiga Kulmiye. warbixintani waxaa magaalada Barbara mar kale inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdullaahi soo fadhiistee. maareeyihii hore haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Barbara Dr. Cismaan Cabdi Barqalle Dr. Shiine isla markaana kamid ahaa halgamayaashii xisbiga Kulmiye ee muddada dheer u soo halgamayay sidii xisbiga Kulmiye talada dalka uu mar ugu guuleysan lahaa, haddana kamid ah shacabka reer Barbara kuna shaqaysta xirfadda dhakhtarnimada oo magaalada Barbara ku haysta farmasi. oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isagoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ku ammaanay tanaasulkii uu ka tanaasulay musharaxnimada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa. geesta kale waxa uu isagana hambalyo taalamida u diray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ku tilmaamay shaqsi aad ugu soo halgamay xisbiga Kulmiye isla markaana u samray inuu mar un ka noqdo musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye. TV-yada beryaha waanu kala baadnay muddo dhowr sannadooda, iyadoo aan ahaa waqtiyadii aanu kaambeynka ku jirnay Kulmiye, dadka ugu tirada badan ee hadda jira TV-yada istaaga wixii aanu ka hadlaynayna waxay ahayd waxaa maanta aynu aragtaan. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa halgamaa aan maanta cid loo sheegaynin. taariikhdan cusub ee Soomaaliland uga tagay waxay noqonaysaa mid mucjiso ah, isagoo teermo harsan yahay madaxweynahaasi in uu ka tanaasulo waxay noqonaysaa in ay ku daydaan madaxweynayaasha dambe ee Soomaaliland ka dambeeya. taariikhdana baaldahab ayuu ku leeyahay haddaan la istafiraynin. isagoo oo wasiir ah, isagoo oo wax alaale wuxuu u baahan yahay aanay jirin, isagoo daayar oo dhallinyaro ah ayuu tuutaa ka soo qaatay xamar oo ayda soo galay oo ubadkiisii uu kaga yimi adama garatay meel cidlaah dubnaan ugu noqonin. intaana uu ku jiray un halgan adama garta sidii dadkan iyo dadkan wax loogu qaban lahaa. maantana hadduu ku guulaystay inuu isagoo taarimkii labaad u harsan yahay uu ku tanaasulay, annaga waa noo magac intayadii xisbiga dhiigga u shubtay. waxaan aad isnoo hambalyeynayaa guddoomiyaha isla markaana murashaxa madaxweynaha mustaqbalka Muuse Bihi Cabdi oo haliyay halgamaya lagu daydo halgankan u dambeeyey ee aan dowladdu ay ku guuleysatay xisbigu ku guuleystay inuu dowlad noqdana ahaa hormood ka ahaa. aad iyo aad baan u hambalyeynayaa isagii madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna runtii ahaa nin aad u qiimo badan oo daacada oo diinta ku wanaagsan. allahuma sal calaa maxamed. waxaan isna hambalyeynayaa saleeban xagla toosiya wasiirka caafimaadka. anigu siyaasi baan ahay, waxaan saleeban u sheegayaa tirada uu loogu codeeyey inaanay tiro yar ahayn, inay tahay tiradii ugu badan nin loo codeeyo oo isu taagay murashaxnimo uu helo. haddii baydinkeedii leeyahay waana wax lagu faano, anigu codka kumaan siin. cismaan ahaan waxaan siiyey Saylici baan siiyey iyo Muuse Bihi, laakiin waxaan ku hambalyeynayaa geesinimada iyo sida aad ugu dhiiratay ayaan ku hambalyeynayaa in aan kugu hambalyeeyo. wax badanna waxaad ka qabatay oo la wadoogi oon la dafiri karin gobollada bariga aad ka soo jeedo, waanu ku hambalyeynaa maan leeyahay hadaalin. marka dambena waxaad ku guuleysan doontaa inaad waddankan aad madax ka noqoto haddii ilaahay yiraahdo. geesta kale waxa uu Dr. Shiine iyagana fariin u diray mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda madaxweyne Siilaanyo iska casilay ee la baxay isbahaysiga dimuqraadiga ee xisbiga Kulmiye, isagoona ugu baaqay inay arrintaasi ka tanaasulaan kuna soo noqdaan xisbiga ay horoga mid ahaayeen ee ay dhiigga u shubeen. waa sida uu hadalka u dhigay: anigu yarka oranayaa qoladan la baxday isbahaysiga Kulmiye, qoladan la baxday waxaa ku jira rag xisbigan dhiig u shubay oo qiimo badan, adama garatay waxaa ku jira ragan taariikh hore ka horreysay Kulmiye iyo Siilaanyo aan lahayn,
oo taariikh uu sameeyay Siilaanyo ayaa ku jira maanta hormoodu ah waxaan leeyahay ku dhaxmilmina walaalayaal ragii dhigowshe tacabay naga galay xisbiga isku soo noqda idinka halaydin yimaado ninkase ay taariikhdu ugu horeysay Siilaanyo heede ninka hooyadii hayn kari weyday ayadiina hayn kari mayse ha ku milmina wasalaamu calaykum maxamed abdullahi soo fariistay somali cable tv magaalada berbera